转机修设备呀。ولا ليا لو وطن في سوتي يا شعبي هو وانا اكسني ولا ليا او ده يا غفيا لا هو ذكر بي لبا كعمود وحقوقا وانكرانا وذكر بي I am a little bit مدني حسن علي خيري قلياش الدولدة حكومتها هي اللبنة أقل سراكيشة دولدة قيبها ذاك الدول سيدوك مرتي شرفته ككل سعوته قيبها بلشدة علماء الدين علماء الدين أقوية هندا قنع ستادة دليرادة هوينكا عيدما لبان بيدا فنانين تصوماليين بهذا الصحافة انت با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي ومعنا نستاقين إنان كلمة عاوة هل كان أنك جيريو balse mar hadii caawa ay tahay habeen taariikhi ah oo ay xukuumadda federaalka oo ay soo bandhigayaan waxqabadkoodii muddadii yareed ee ayada ay jirtay annagoo halka labada aqal ee golayaasha dowladda golaha shacabka iyo aqalka sare caawa aan marti u nahay xukuumadda federaalka ayaa magaca saaxiibadayda ayagoo ii soo wakiishay ayaan shacabiga soomaaliyeed hortooda aan rabnaa inaan u sheegno mowqifkayna ku aadan xukuumadda inuu yahay mid aan waxqabadkeeda aan ku ayidsannahay aanna ku garab taagannahay mudanayaal dowladdu waxay ku taagan tahay saddex tiir oo loo yaqaano dardaarada sida jikada burjikada oo saddexda gan ee weelka haddaanan la saarin saddexdooda isku sii ah aanan laga yaabin inuu nabad oga soo dego ama suurfiyadda ama dheriga ama si habsami ah inay cuntadaasi ku bislayso ayaa saddexdu waxay isugu baahan yihiin sidaasoo kale golaha fulinta oo xukuumadda ah golaha shacabka iyo aqalka sare oo isla socda oo sharci dejintii ah iyo garsoorka oo ah sida aad la socotaan guddii shariga afka qalaadka waxaa lagu yidhaahdo iyo madaxtooyadii oo udub dhexaad u ah mudanayaal haddaanan saddexdaasi wada shaqaynin madaxtooyadana ayaan iyada rugniga u dhexeeya ee isku xirta intaasoo dhan tiirka isku haya aanan noqonin kuwa isku xiran si dowladnimo ay u istaagto way adkaanaysaa taasi waxaan ula jeedaa madaxweynaha keligiisa uma istaagi karo inuu qaranka wax weliba isaga inuu fuliyo ama uu dhammeeyo haddii aanan xukuumadda
fulinta ah golaha shacabka iyo garsoorka aan la shaqeynin. Haddii xukuumadda iyo golaha shacabka ama labada aqal aanan wada shaqeynin, way adagtahay si dowladnimadu ay ku shaqeyso. Haddii garsoorka iyo labada kale ee xukuumadda iyo golaha shacabka aanan shaqeynin, saddexdooda way adag tahay si dowladnimo ay ku istaagto. Marka saddexdu waa saddex ee aanan kala maarmin oo ay isu yihiin midda midii kale, iyadoo midda iyada ay u tahay garab maaratay oo aan la'aanteeda aanan waxba qaban karin, waxna aan shaqayn karin. Maanta waxaa tusaale iidin ah saddexdii wasiir ama afartii wasiir ee soo istaagtay ee waxqabadkooda iyaga ay maanta ay soo bandhigayeen. Mashruuc kasta marka iyaga uu ka soo fulayo wasaarad kasta, waxay soo maraysaa xukuumadda oo iyaga ku soo samaynaya cod oo iyaga markaa uu shirgudoominayo ra'iisul wasaaraha. Waxay isku raacaan ayaa hindisa sharciyeed iyadoo ah ayay u soo gudbisaa xukuumadda golaha shacabka. Halkaasi ayaa mashruuca xukuumadda iyada ay wadato ama wasiirka soo gudbiya ayaa baarlamaanka ugu ansixiyaa, sidaasuna sharci uu ku noqonayaa, sidaasayna xukuumaddu ay ku fulinaysaa mashruuca ay ka timid wasaarad markaasi ama ha noqoto hay-ad. Wasiir mashruuc aanan sharci u soo marin, golaha shacabka aanan u soo ansixinin, oo meel u taagan keligii iska ansixin karo ma jirto. Nidaamkaasaa lagu wada shaqeeyaa oo dowladnimadeenna xukuumadda iyo golaha shacabigana ay isu yihiin. Wax allaada waxay xukuumadda ay uga baahato in loo sharciyeeyo, in loo meelmariyo si ay u fuliso ayaa baarlamaanka uu gacan uu ku siiyaa. Marka hadaanan wasiiradu aanan baarlamaanka ku garab istaagin ama aanan u ansixinin mashaariicda faraha badan iyo heshiisyada la sheegayay, wax u dhaqaaqi lahaa ma jirto. Sidaasaa warta waxaan rabnaa inaad u ogaataan inay tahay xukuumaddu mid iyada baarlamaanka garab u ah mooyaane, inaanu ahayn mid iyada loo abuuray baarlamaanka inuu iyada lugooyo ama inuu hor istaago ama inuu burburiyo ama inuu diido ama inuu iyada kula culloodo. Wax allaal wixii xukuumadda ay waday asaga uu lugta ku dhufto. Soomaalida waxay tidhaahdaa culimadii loo sheegtaan xumeeyo mas'alada way ku dhishaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin in colaad joogto ah oo sida dooli iyo mukulaal inay isu yihiin baarlamaanka iyo xukuumaddu. Walaalayaal, baarlamaanku isagaa xukuumadda oo marka ugu horeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo doortay waa baarlamaanka. Madaxweynuhuna isagaa keenay Prime Ministerkana isaga ayaa baarlamaanka u ansixiyey, xukuumaddana waxaa soo dhisay Prime Ministerka. Prime Ministerkana xukuumaddiisii waxaa haddana u ansixiyey waa baarlamaanka. Waxaan filayaa habeenka farmaajo ii geeyana lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee meel weliba looga hambalyaynaayo, umalayn maayo inuu madaxweyne farmaajo nin meeshaan fadhiyo oo laaluush ka qaatay inuu jiro. Rabitaankiinaan ku dooranay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaariya si u keenayna rabitaankiina iyo rabitaanka madaxweyne ayaan codka kalsoonida ku siinay. Hortiina u fadhiyaa ra'iisul wasaare khayre, haddaan caawa annaga aan kun shilin aan ka qaadanay Soomaaliya horteeda ujeeda ha acdeeyo. Golahiisa wasiirada kuwa annaga aan u ansixinay halkan bay wada fadhiyaane. Haddaan shan litir oo shidaal annaga aan ugu tagno ha la weydiiyo haddii ummadda Soomaaliyeed xoolo ay leedahay inka qaadanno. Walaalayaal, xildhibaanku waad garanaysaan marka laga yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa ugu dhimashada badan waa iyaga. 75 xildhibaan baa la dilay, ma garatay? Marka ay u yartahay xildhibaanku waa kii hor istaagay in badda Soomaaliyeed la iibsado ama badda Soomaaliyeed in la gato ama in badda Soomaaliyeed la qaato. Xildhibaanadan Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin 60-kii shareecada Islaamka hadii uu codeyn waayey. Xildhibaanada maanta joogana waxay u codeeyeen 100-kiiba 100 in wadanka shareecada Islaamka lagu dhaqo.
mudanayaal hadii lagu sheego waa la sheelaa baa la yidhi, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Waxaan ummadda soomaaliyeed aan u sheegaynaa eeday si xun oo ayaga micno ahaan loogu fasiray oo la yidhaahdo mooshin. Mooshin waa afqalaad, af soomaali haddii loo bedelana waa soo jeedin, waa soo jeedin. Xildhibaanka shaqadiisay ka mid tahay haddii caawa wasiirka amniga ee shaqada laga rabo oo caawa magaalada xamar nabad ay ku seexan weydo, mooshinkiisas waxdi waa keenaynaa, waana shaqadeena. Xisaabtamaynaa ma aha inaan dowladda ku dundumineyno ama inaan laalushku raabsanayno. Wasiirka maaliyadda lacagta lagu shubay ummadda soomaaliyeed ee iminka, wasiirka qorshaynta ee 200 milyan ee ugu dambaysa ee qatar, beri subaxdii waa weydiinaynaa wixii lagu qaban lahaa, hadday sintitaan ay ka dhinaatana mooshin baan ka keenaynaa. Mooshinkaa la xisaabtan ee ma aha nin la cunayo ama nin la qaayo ama nin lacag looga doonayo, waa shaqadeenni, qofna uga heybaysan mayn. Ummadda soomaaliyeed, marka waxaan rabnaa walaalayaal, haddii la idiin yiray ra-iisul wasaare khayra ayay baarlamaanku necab yihiin, caawa inta meesha fadhida 90% xukuumadda iyo marka la fiiriyo baarlamaanka, baarlamaanka badan waxayna u yimaadeen inay taageeraan. Waxaana ku taageeraynaa waa waxqabadkiisa, deecnimadiisa, soomaalinimadiisa, iyo halganka iyo adag iyo maanta maanta doolka uu samaynayo. Iskaba dhaafee ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha, taabit baan taageersannahay, taabit oo duqa magaalada ah. Gabadhii soomaaliyeed ee wax qabato allaaluma hadday jikadeeda ka adkaato, annaga hadaan baarlamaannahay, shacbiga wakiilkana waa taageereynaa. Marka shacbiga waxaan u sheegaynaa codkiiniyaan ku fadhinaa annaga, idinkaan na xukumo, idinkaan wax idinku nahay. Haddaad annaga la tidhaahdaan madaxweyne farmaajo afar kale ugu daa, waa ugu daraynaa. Haddaad tidhaahdaan ma rabnana, iska baxaan leenahay. Ra-iisul wasaare khayre, haddaad idinka aad leedihiin waan rabnaaye, afartaan iska dhaafe, afar kalaan ugu daraynaa. Haddii aad leedihiinna waa ku nacmayne, sheekhow raalli aha baan leenahay. Dadkaa ku dhacay kaligooda maahane, jawaari oo aad aragtay odayga noogu weyn ah, hadday asaga far ay soo gasho, sheekhow naga raalli aha leenahay, maani waa yeeraa taayaan iska dhaafa ma jirto. Marka waxaad ogaanaysaan ugu nicin nina yaanan maaragtay isaga wax aanan la hubin maaragtay ee lagu sheegin ina bacladanni ismun. Marka waxaan ku faraxsannahay caawa inaa nasiib u yeelan ragtaadayda xoogaa yeer, isla markiiba inay kacaan ay ku dhawaayeen inaan nidhi daa'aala ku dayda dowladda iyo baarlamaanka iyo dadweynaha dhexdoodana ma qaado, wixii barkaa aan u aragno inay khaldan yihiin.